ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer awda la wadaago. Waxaan u soo jeedinay mudanayaasha inaan ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqeynayo aan xisaabtan fiican gelin. Dowladnimadu waa isku beerbeerin. Qolaba waxay kaga jirtaa kaalin. Kaalinteeda xeer dejineed waa mid ay tahay inay ka jawaabto baahida bulshada una samayso xeerar iyo ama ogolaato siyaasadaha iyo barnaamijyada xukuumadda si dalka uu horumarkiisu u noqdo wax xaqiiqo ah oo la gaari karo. Marna waxaanu nahay matalayaal, matalaya oo wakiil ka ah bulshadoodii. Mar saddexaadna waxaanu nahay xisaabiyayaal, kala xisaabtama qaybaha kala duwan ama xukuumadda ha noqoto ama hay-adaha kale kala duwan, kala xisaabtama xilka saaran iyo siday u gutaan. Saddexdaas mas-uuliyadood baa lagu soo ururin karaa ama lagu soo koobi karaa xilka golaha wakiilada iyo guud ahaanba golaha baarlamaanka oo guurtu marka ay ku jirto xilka saaran. Si xilka haddaba ay u gutaan, waxa loo baahan yahay laba arrimoodba inaanu helno. Waa mar waxaynu u baahannahay u kuur galaan baahiyaha iyo duruufaha ay dadku ku nool yihiin, waana u kuur galaan xildhibaanadu. Mar labaadna waxaynu u baahannahay taa ay u kuur galeen inay fahmeen inay u beddelaan xeerar iyo go'aamo gole ay u beddelaan. Labadaa shay baynu u baahannahay. Si haddaba taa loo helo, waa in markeeda hore ay jirto miisaaniyad loogu talagalay in lagu guto waajibaadkan. Waxaa nasiib darro ah kal hore markaanu miisaaniyadda ansixinaynay inaan loogu talagelin kharash ku filan in ay ku qabtaan xildhibaanadii iyo dadkii lasoo doortay, mudanayaashii lasoo doortay inay ku qabtaan shirar ay bulshadoodii u qabtaan, oy la tashadaan, oy wareystaan, oy la eegaan bal xeerarkan iyo sida ay yihiin. Talooyinkuna dee waa laba nooc. Mar dadku waxay ula imanayaan qof qof oo dhibaato hal qof haysata, marna waxaa loola imanayaa xildhibaanka wax wadar ah oo si guud u haysta. Mar waxaad matalaysaa waa gobol, mar waxaad matalaysaa waxa weeyaan bulsho qaybaheeda kala duwan, ama dhalinyar ha ahaato, ama haween ha ahaato, ama reer miyi ha ahaato. Mar kalena waxa uu matalayaa haddana dee dantii qaranka ee guud ee lahayd isku wadka. Haddaba si aanay uga bixin weli wadatashigu, maadaamaan unu baahannahay inaynu wada tashanno, nasiib darrana aanu ku jirin miisaaniyaddii kal hore ma aanu ku jirin, waxaynu wadatashyada ku qabanno. Ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer awda la wadaago in aan diyaar u ahay wadatashigii oo aanan noqon qof kaga dhuunta haddeeba kuu roon yahay miisaaniyad la'aan kaga dhuunta. Laakiin maadaama aynaan miisaaniyadda u hayna, bulshada ay saaran tahay inay soo agaasintaan wadatashiga iyo halka uu ka dhacayo sida uu u dhacayo iyagoo ay soo agaasintaan. Taa markaa bulshadaan u soo jeedinayaa in wadatashigeennu aanu noqonin mid ay xakamo ku noqoto miisaaniyad baan loo hayn oo xildhibaankii ku qabto. Marka inaad idinku qaadaan oo aad halkii ka qaadaan. Xildhibaanada aan ka mid ahay, naftaydu ay ka mid tahay, waxaan u soo jeedinayaa shaqada goluhu iskugu yimaado 6 bilood oo ka mid a sanadkii waa shaqo markeeda hore lasoo bisleeyey 6 bilood ee kale ee sanadka. 2 bilood ee fasax lagu jiraba waxaa la bislaynayaa waa 2 bilood ee ka dambeeya golaha ah wixii la qabanaya lagu shaqeynay. Miisaaniyaddana sida dastuurku caddeeyey waa mas-uuliyaddeenna. Waa in aynu garanno xildhibaanku inuu
iyo gudiyada golaha labaduba inay u baahan yihiin wax ka badan kharash la yiraahdo mishahar wax ka badan inay u baahan yihiin waynaynu qaran. Waaxda fulinta waynu aqoonsanna oo markasta oo xil wasiir loo magacaabo cid gaadiid baynu u hurnaa, qalab xafiis baynu u hurnaa, dad la shaqeeya baynu u hurnaa, shaqadoodii baynu ka kaalmaynaa. Waana sax in laga kaalmeeyo shaqadooda. Xildhibaankuna shaqo taala mida buu hayaa. Haddaynaan innagu samaynin oo inaan u samaynin wax ay ku hawlgalaan xildhibaanadu, heer gobolama ha noqoto iyo heer guddiba ha noqoto, haddaynaan samayn waxay ku soo ururaysaa uun hawsheenna oo dhani waxa aan golaha dhexdiisa ka nidhaa, laakiin aan ku imin tashi dadweyne iyo waxaynu ku matalayno fikrada aynu gaar u leenahay bay ku soo ururaysaa, oon ahayn fikrad ku timiday tashi ballaaran. Sidaa darteed, maadaama oy miisaaniyaddiinagu soo socoto qaranku oo kalfadhiga hadda aynu bilaabi doono noqon doono kalfadhigeenu miisaaniyadda kaga arrinsanayno, waxaan u soo jeedinaya mudanayaasha inaanay ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqaynayo aan xisaabtan fiican gelin. Golaha waxaynu u baahannahay wuxuu ku gudanayo xilkiisa, xiliga waajib baa saaran, waa inuu dadkii si dhaba u matalo, waa inuu xeerar u qalma oo dadka dee ka turjumaya uu dejiyo, iyo inuu xukuumadda kula xisaabtami karo. Saddexdaa xil ee culculus wixii lagu gudanayay 28-ka xildhibaan ma aha dad aqoontood wada gaadhsiisan tahay shay kasta, dad culimo wax walba dhammaysay maaha, mana noqon karaan 28-tan noocaas lagama soo helayo dalka. Sidaa darteed, wixii golahaasi uu ku shaqayn lahaa ayaynu u baahannahay innagana laynooga fadhiya. Haddaynu sannadkan ku ciirnay dadweynuhu inay iyagu qaabilaan wixii wada tashigaasa, kuma ciiri karna sannad walba. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu ku dhiirranno oo aynaan is odhan sidan uun bay ahaan jirtay. Goluhu shaqu qabanayaa, shaqadu kharashka ay u baahan tahay waa in la geliyo.